habeen wacno wanaagsan daawadayaal meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadaba naga soo gaaray habeenkani caawa qodobada warkuurka ugu door karoona idinku haynana waxa yihi ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ayaa booqasho ugu baxay gobolka Tajora. Hoteelka Kampeski waxaa ka furmay sharafeed lagaga hadlayo furitaanka xarun u qaabilsan dhalinta oo shaqo abuur ah. Dalka Nigeriana hay-adda Amnesty International ayaa ku eedeysay in ay dadka degan Lagos ay ka firdhiyeen qodobadaasi iyo qodobo kale. Ayaa daawada inaad kula soconaysaan warkeega caawa ee kusoo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo horkacay wafdi muhim ayaa gaadhay gobolka Tajora. Waftigaasi ayaa ka koobnaa qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda, xildhibaanada baarlamaanka iyo xoghayaha guud ee ra-iisul wasaaraha. Kulkii ay soo gaareen goobtaasi waxaa si diiran oo kaliya laaba ugu soo dhaweeyey gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Maxamed Cali Xumed. Mas-uuliyiinta gobolkaasi Tajora, ugu horeeya prefega iyo gudoomiyaha maamul hoosaadka, wasiirada iyo xildhibaanada gaaray gobolkaasi iyo sidoo kale xogayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa si kaliya laab ah usoo dhaweeyey shacbiga reer Tajora oo yar iyo weyn iskugu jira ayaa gacmo furan kusoo dhaweeyey waftiga uu horkacayo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Intaasi kadib waxa ay gaareen guriga gudoomiyaha maamul dowladda Tajora oo si duuran ugu soo dhaweeyeen shacbiga reer Tajora kuna soo dhaweeyeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waftiga uu horkacayo ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi kadib booqasho ugu tegay Suldaanka Tajora Cabdulqaadir Xumed iyo ku-xigeenkiisa Axmed Shaxib. Kulankaasi ay kaga wada hadleen xaaladda mushaqa dhaqaale, isla mar ahaantaana laga dhageystay cabashooyinka bulshada reer Tajora. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ayaa geestiisa dhambaal uu gudbiyey reer Tajora oo lagaga hadlayay waxyaabaha ay aad muhiim ah oo gobolkaasi ku saabsan socdaalka ra-iisul wasaaraha gaari Tajora ayaa ka daba joogta socdaalkii uu ku tagay gobolka Dakhil, waxaana ay tahay mid loogu dhowaanayo bulshada qaybaheeda kala gedisan ee ku nool gobollada dalka gudihiisa. Wasiirada aadka ku weheelinaya socdaalkaasi ayaa sidoo kale si kaliya laab ah ay ugu soo dhaweeyeen shacbiga reer Tajora oo yar iyo weynba iskugu soo baxay kulamadaasi ay ugu yimaadeen waftigu gobolkaasi Tajora. Magaalada cad ee Tajora ayaa ah gobol ay si ballaaran uga soo qayb qaateen soo dhaweynta shacbiga gobolkaasi. Waftiga uu horkacayo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa kulan la yeeshay waxgaradka iyo cuqaasha gobolkaasi Tajora. Kulankaasi oo uu joogay gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Maxamed Cali Xumed, wadahadalka ay yeesheen waxaa lagu soo qaaday waaxyaha sida caafimaadka, waxbarashada, waxaana sidoo kale lagu soo qaaday saameynta camal la-aanta iyo tababarsiinta dhalinta. Waxaana kulankaasi si baaxad leh uga soo qayb qaatay waxgaradka cuqaasha ee gobolkaasi Tajora, xubnaha xukuumadda oo iyaguna kulankaasi ka hadlay waxa ay ka warameen waxyaabaha laga sugayo gobolka Tajora, iyagoo isla mar ahaantaana ka dhageystay cabashooyinka kasoo yeedhaysa bulshadaasi reer Tajora ee u baahan yihiin xukuumaddu wax uga qabato. Waftigaasi ayaa ka dhageystay waxyaabaha u baahan sida camal la-aanta iyo in wax looga qabto waxyaha kala gedisan ee hore u marineed. dhakhtarkii Tajora waa ka wasiirka walaalkay Maxamuud iyo anigu dadaal waxba ma reebin. dhakhtarka wey ma sheegaya madaxweynaha waanu sheegnay bisha 22-keeda ilaa 25-keeda shimba la tagaya. Maxamuud iyo anigu diyaaradda kuma soo noqonna anagoo dhakhtarkii sidna ma ahayn. dardarku eed baan ugu mahadsan yahay wuxuu yidhi waa aabo hada jeer isagu aabbaan dhalin meeshay jirto u sheegaa ginecolog baa la yidhi ginecolog waa keenay, dantist baa la yidhi dantistki waa keenay, moteer baa la yidhi moteerki waa keenay, dhakhtarka la hagaajiyo dhakhtarki waa hagaajiyey. maxaa ku jira qalabka intii kale ka maqreen waan diray ambulans baa la yidhi ambulans jiidan u yidhi randa oo soo socdaa yaaye maxaa haray dawadii baa la yidhi dawadii oo dhawaan u kumandayo santre sante kasta iyo dhakhtarista jorada waa la dhigayaa, shaqaalihii waa la buuxinayaa,
لكن سأنا ما تمد باني ورنا يا وحنا مالي بدنا تجارة كل غشيت واحد صعب ما هنا واحد لو ما شد وين ولو ما عندك من عاية ولكم بتواسير راس دكتن كود ده بعدنا واسكون نقول يا وحي كلام ما كان عندنا ما دونا هنا لايس تجارة سيجارة وجعلها سيجارة نو إلى ليا صدق سنو هالك ما كنا ورد دابل قرب كيس ولا شيء هالك لبي لما تصل نور بجلس عفوا يا دون مرجع سيجارة تجارة إلى ليا إنه هنا سيجارة هنا سنتهو إلى لسين يا الله دونا يا كاسوها وزيركا عافمدك دكتور جامع علمي عكي هو كولانكا يشين وفتي غورك حير ريز الوزارة هو اي اهيد وللها اللي وحكرتك اي عقاشة ويغنو غور بحيي وحيابها اي تبانيان جيسي سر ريز الوزارة جمهورية دمودان عبدالقادر كامل محمد وكولانكا سيكا هاللي ورطوحا وغام هاد عليي لمان شعب غرير تجوري مسؤولين تيدا سيدا وناكسين يغسو دوين وحنا وكور رمي ان شقادة فوركو تجورة اي مندان تا ايليهين رير تجورة وحاو سيدا وكالوكا هاللي إن فرصتها شقاي كفايدستان سدا إن أي كفراء أتكادان بوركو غدوانتا فرم دونا إيو سدا كله إن أي شقا أبور أي كسمية سدا إن فرطان مقايدو إيو تكامو رئيس الوزراء هيا شيء إن قي بهان بابور تواوين الغرد سيودا دا بلحو أيهين تجور بلحو أيهين دقة مدة دولة جابان وحنا مسؤولية دا إسارة تهبل مسؤولين تقبل كاسي وحنا حسين مدن بوري إن موادين كست أورير جبوتي وحق أولي هاي إن أوكش قيو دمان مل كست شقة كجرتو دل كأردن هذا بمشى وحس لو بهاي هاي بوري إن رير تجور أي سكان أمانكا ودا دا بلحو قولها أمانكا هي قرامة ميدوبية كو أنسيحيي حركة ترسيقوسي هاي لباكون صدح بقل إيشن إيه سيديت صباحي بشي نوفمبر سندكي لباكون إيه أفر يطمانكي كاسو ديبلو عسبوني سيي سندكان لباكون تدبي إيه طبان كو سابسانا عنا قبطين كردانكا أهيري تري سندكا سيديداد ويسحيقا قولها أمانكا هي قو أمي يدا أو لامارا يو حركة إنو دانكاسي وسن وح إسكاشيي ليلن قدقا قرامة ميدوبي قبرادا سلوه hubiyo in la waafajiyo qaraarkii hore iyo gaar ahaan qaraarka 1907 intaas waxa dheer in Eritrea waxay muujisay waxaan la aqbali karin iyada oo u diiday inay u ogolaato dowladka gudoomiyaha gudiga xayiraada intaas waxa sii dheer in golaha amniga ee qaramada midoobay ay sidoo kale cambaareeyeen inay ka dhagafreystaan in xal waara laga gaaro xisada muranka suudimaha ee kala dhaxaysa jamhuuriyadda Djibouti iyo Eritrea sida uu dhigay heshiiska dhexdhexaadinta iyo waliba soo deynta 13 maxaabiis dagaal oo reer Djibouti oo gacanta ugu jirta xukuumadda baadiyaysan Eritrea golaha amniga kadib markii uu qoonsaday qalalaasaha iyo xasilooni darada bareerka ah Eritrea ka wada gobolka waxa uu golaha uga digay ugana goodiyay in cawaaqib xun kala kulmayso hadii aysan joojin taageerada kooxaha hubaysan ee geysanaya falal dambiyeed lagu argagaxgelinayo raidka isla kulkana lagu weeqayo kaabayaasha dhaqaale ee wadamada dariska la ah waxaan ogsoonahay in dajiraha Djibouti u fadhiya Mareykanka uu qodobad uu ka jeediyay golaha qaramada midoobay uu kaga hadlay xaaladda gobolka qodobadaasi waxa kale uu ka hadlay xaaladda suudinta u dhaxaysa Djibouti iyo Eritrea bal qodobadaasi danjiro waxa uu ku sheegay wax faahfaahin naga siinaya oo maxamuud bulxaan waa maxsanta faadumo sida tagtay danjiraha jamhuuriyadda Djibouti u fadhiya wadanka Mareykanka ayaa waxa ugu horeyn uu ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya iyo hawlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab waxaana uu beesha caalamka ka codsaday in la xoojiyo taageerada ciidanka AMISOM si looga adkaado isla markaasna loo xoojiyo dawladda Soomaaliya jamhuuriyadda Djibouti waxa waajib u ka saaran yahay dawladda aan walaalka nahay ee Soomaaliya si loo xoojiyo qiimaha iyo nabadda iyo xasilloonida guud ahaan wadanka Soomaaliya danjiraha ayaa waxa uu yiri waxa aan rumaysanahay in dalka Eritrea uu hubayo isla markaasna uu taageero u fidiyo kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab gees kale dalka Eritrea ayaa muddo 10 sano waxa uu ku xadgudbay xeerasha caalamiga isaga oo si sharci darro ku degay dhulkeena gaar ahaan Ras Dumera iyo jasiirada Dumera sidoo kale muddo 10 sano laga joogo ayaa dalka Eritrea ayaa waxa uu gacanta ugu jira maxaabiis dagaal oo reer Djibouti ah waxaana uu si cad u saga diiday inuu bixiyo magacyada iyo waliba lambarada ciidamadaas gacanta ugu jira isla muddo 10 sano ayaa dalka Eritrea ayaa waxa uu bilaabay inuu shaqaleysiyo qalabaya isla markaasina uu hubeeyo kooxo iyagoo qalqal gelinaya ammaanka iyo nabadda degmada xasiloonida gobolkana dhibaato u keenaya warbixin ka soo baxday
kooxda kormeerayaasha ayaa waxa ku jira amba qaybka cadeymo muujinaya in dalka Eritrea uu ku wajahan yahay diyaarinta kooxo hubaysan oo ugu talagalay inay weerar ku soo qaadaan jamhuuriyadda Djibouti iyadoo laga cabsi qabo suurtagalnimada ah in xisadaasi ay ka dhalato arrin waxa guddiga midowga Afrika uu go'aansaday inuu soo diro wafdi u xilsaaran baaritaanana ku sameynaya arrinta u dhaxaysa jamhuuriyadda Djibouti iyo Eritrea jamhuuriyadda Djibouti ayaa wafdigaasi soo dhaweysay isla markaasina u fududeysay baaritaanada halka Eritrea ay si cad isaga diiday kooxahaasi isla markaasina ay shaqadoodii ka hor istaagtay taasi oo ka hor imanaysa xirashada iyo qawaaniinta caalamka gees kale waxa maanta laga joogaa muddo 4 bilood kadib markii dawladda Qatar ay ka baxday dhexdhexaadinta labada dal kadib markii ay ka baxeen goobtii ay joogeen waxaana maanta xaqiiqda ay tahay in dalka Eritrea uu ku sugan yahay amba ay ka jirto xaalad jasadeed oo daandansiya sida uu sheegay amba ay dardar gelinayaan faa'iidooyinka sharcigaasi si ay ugu soo xaqudbaan dhulka jamhuuriyadda Djibouti markaleeta haatan oo dhexdhexaadinta ay ka baxday qadar jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxay ku kalsoon tahay in labada wadan ee Eritrea iyo jamhuuriyadda Djibouti ay qaryadooda horgeeyaan golaha amaanka ee qaramada midoobay si looga baaqdo in dhibaato kale mar kale ka dhacdo xuduudda soodinta Ras Dumeira sida uu dhigayo axdiga 30-aad ee golaha amaanka ee qaramada midoobay jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxay ogolaanaysaa in ay u gudbiso khilaafkaasi maxkamadda caalamiga ee dambiyada dagaalka iyo dhexdhexaadinta si ay xal uga gaadho kadib dhexdhexaadintaasi ay ka baxday qadar dalka Eritrea ayaa diiday inuu isaguna xubin ka noqdo oo ogolaado dhexdhexaadin kale oo guddiga midowga Afrika uu soo bandhigay 13 maxmuus ayaa wali ku maqan oo lagu hayaa dalka Eritrea ku dhawaad 8 sano kadib markii Eritrea ay sheegtay in 4 maxbuus oo kaliya ay shaacisay in gacanta ay ku hayo taasi ay u sheegtay guddiga midowga Afrika bishii Maarso sanadkii 2016kii waxa aan rabnaa oo aan doonaynaa in la soo celiyo dhammaan maxaabiista Eritrea u xiran ee gacanta ku hayso ee u dhashay jamhuuriyadda Djibouti ayuu sheegay danjiraha Mareykanka oo fadhiya dalkeena hay'adda danjiraha jamhuuriyadda Djibouti u fadhiya ariga wadanka Mareykanka xukuumadda jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxa ay ogolaatay guddiga sare ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR inay dib u eegis ku sameeyaan kiisaska shakhsiyaadka maxaabiista dagaal ee Eritrea tan iyo markii uu dhacay dagaalka 2008-dii isla markaasina lagu sameeyay talaabooyin ku saabsan baahidooda dhanka ilaalinta golaha amaanka ee qaramada midoobay gaar ahaan guddiga baaritaanada ayaa waxa uu warbixin uu ka soo saaray 12kii bishii September 2018-dii oo ku sheegay in Eritrea ay ogolaan weyday isla markaasina ay ka hortimiday oo ay tixgelin weyday golaha amaanka ee qaramada midoobay sida wadamada kale ay u tixgeliyaan ay ka soo horjeestay waxaana taasi ay muujinaysaa in xiriir ay la leedahay wadamada kale in xiriir ay la lahayn wadamada kale ee xubinta ka golaha amaanka ee qaramada midoobay taasi oo ogolaanaysa ugu hor imaanaysana go'aanada golaha amaanka ee qaramada midoobay Eritrea waxay halis ku tahay xasiloonida dhinaca amaanka nabadgelyada ee wadamada gobolka iyo caalamka intiisa kale Fadumo mahadsanid maxamuud daawadayaal hadii aan ku sii socono wararka dalka oo hudheelka Kalbiski waxa maanta ka qabsamay 4 sharafeed oo soo qabanqaabiyay wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsan warshadeynta mudane Ilyas Muuse Diwali 4 sharafeedkaasi ayaa lagaga wada hadlay suurtagalnimada abuuritaanka xaruun u saabsan in dhalinta iskood u shaqeysanaya ay ku iskugu imaadaan xaruntaasi oo dhismaheega hadda faraha lagu hayo xaruntan iyada oo qaabilsan hagaajinta iyo in ay u jaxdo dow fiican dhalintaasi iyagu iskugu shaqeysanaysi ay wax looga qabto mashaariicda ay faraha ku hayeen kulankaasi waxa uu joogay wakiilada wakaalada Faransiiska oo marka AFP Shiinaha Mareykanka mid ugu yar bangiga dunida wasiirka dhaqaalaha ayaa u soo bandhigay in xaruntani ay tahay mid loogu talagalay dhalinta doonaya in ay shirkad abuurtaan wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsan warshadeynta mudane Ilyas Muuse Diwali oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay saameynta camal la'aanta waxaan ay u wasiirku haddii aan u soo noqdo su'aasha saameysay dhalinta ay camal la'aanta waxaan ognahay in natiijadu u dambeysay ay ahayd 93% muddo imika laga joogo dhowr sanana waxa ay ahayd 204%.
وحا سو سعدا او قولا لغا قاعدا إن لنما يسترو مشاريع مغوين له تاسي او يكس او بحايا شقوين فرابادن هسايا شاي سوق شقو اي دالك وحا سند غربا لغا هرا صدح إلا اي أفركون او شقوين إلا اي هادا ترادا سي ولي هوس اما اي ديگمين لباتي دا عمال لعانتا وحا اي دالكينا كنول لن يرا ترابادن او شقرادس اع إن كستو دالكين اوية حي داليار وافرت السنجرة هادنا وحا آن كود دالا هاد إيا غور لدقالان كا عمال لانتا علايس كاسينا وحا إن اور رعسان دادكا باراكا عياشا اي كي مد ودامادا قبل كا او إياغو شاقادا لقايب تما موادنين تارير جبوتي جمهور يدا جبوتي إيا دادال هاقار لا آند اوغا شاسيا اوغا جواب علين لهايد عمال لإيدا سامي سردل يرادا سدا سدرادد وحان كتا لابسان إنان هرقلينو دادا لامي دايسان ياركتين مدايسان أناغا أولا كاشان إنا هايادها ديغ بحياش عالميغا سيلوغو غارو اوچي دوينكا حكومة داي هرموط كتاي إيكوة جهان هوس أوليك دا عمال لآنتا تاسينا وحا أي قايب كتاي هورا أوليك مساريع دا كابياش دقالي يوكوب عينتا أريمها مالغاشيغا إيدالكا وزيرك شقادة قابل سنة ديبو هابين تمامل كمودان حسن إدريس سمري آيا كغاقب قادنا يشروينها أفراد عالميغا مغالا دا بوينس أور إدالك أرجنتين أفر يطبنك إلا يليح يطبنك بشاني بشان نوفمبر وزيرك آيا وحا أشتعدالك سيو كتغ دالك أرجنتين وكغاقب قادنا يشروينها سي وحا كوه لنا يي أغاسيمها شقادة مروة إكرام فعوالي فارح إيو سيدو كالي حغيها أقود شركة دا أجيتي دي مدنة سعيد يونس وابري شروينها ني أفراد لغاقة هالا يو شقادة هيا وجددا أي أهيد إن لغاقة هاد لو شقادة لو شقادة لو ديبا يو دلن يرادة غار أهان أوبادك يرير يشقوين كا أدك لو ديبا يو دلن تا يو وحيابها كالي يسدوك لو وحا لغاقة هالا يولكا لباكون يو صدن كا وحا أي أهيد مد سي آداء يسكوكي إما دين مسوليين كالغدسان أو لغاقة هالا شروينها أفراد أرجنتين كقبصومي مناسبة أبال مارين أحولوغو تلقر عيار تويدة كالدوين الملتريغا يا كالدعي حارون تطابر كفرسامو إذن كقلب قصيدة مناسبة داسي وحا قدو مني حوغا يدولدت كالدلي يرد يسبورتك مدن حسن محمد كامل يترياه قودي إذن كقلب قصيدة جينغان زكريا شيخ إبراهيم نركي وصو قاري القاسي حوغا يا وحسي ديران وصو دوي وزيركا وحسي ديران وصو دوي تريها قودي إذن مدى قلب قصيدة جينغان زكريا شيخ إبراهيم عيار تويدة دلي يرد إذن كقلب قصيدة واحد دالة بدن أي قريين هوش شاي قادن يغو او كغوليستي بلاد دهب لعق يا نحاس او هير قران او اسكو جيرت ميد قبل يا ميد هير علي تاسنا وخا لو غوليستي دالك ديريغا اي تاليسكا عيدان كقلف كسدي خوغينتا دلنتي عيارا كواسي او تاغيرا كسي دال اسكو جيرا كهلي مناسبه داسي ايا وخاي وهد فرحد يغو كور لوو قاداي درجوينكوغا يا ديريغلين لو سو جيدي وخان هلكاسي لو سو بنيغي ميد كميد عيارتويغا ملتري سرجان فتح اسماعيل ابراهيم كغوليستي ترتمده ادونكا عرفتا اي كدحاي با كو اسغو كغول labada biladood ee dahabka ah bishii Juuyay ee sanadkan tariyaha guud ee ciidamada qalabka sida jeneraal Zakariya Sheikh Ibrahim halkaas ka hadlay waxa uu hambalyo soo jeediyay dhamaan ciyaartooda ciidanka isagoo ku hambalyeeyay dadaalka xoog leh ee muujin oo ugu intaasina ku daray in dhabaha guusha iyo hor u socodka ay halkaas ka sii baqadan hadalada tariyaha waxayna soo eegay Maxamed Bulxan mudana xogey dowladka dhalinta iyo ciyaaraha waxaan halkan u joognaa xarunta xirada ciidanka qalabka sida Kam Sheikh Osman xafladda shahaado gudoonsiinta waxaana aan tababarna orotiano orotianadaasi aan tababarna waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dalka waxa ay ka qayb qaataan tartamada kala duwan ee isugu jira kuwa dalka iyo kuwa caalamka ordada sanadkan 2017 ka qaar kamid ah ayaa waxay ka soo hooyeen guulo wanaagsan sida Sergeant Chef فتح إسماعيل إبراهيم أوسو هو يلا بلادات أو ذهب كواسو كوسو كله هو يي أردت كصدق هذا كون أمتير يا أردت كون شنطة بقول أمتير عياره عربته كده عيد تونسية ذلك السنة كان نتيجة ونعكسن أي سو هو ين كواسنا وح صورة جلي حفيز كعيارها أي عيدا كقلب كسيدة ذلك عيدا كقلب كسيدة وح أي مركز أوجوجان إن كرو قادن علنك وحانا أن أغو همباليين يا وانان كودي ريقلين يا حوشاسي وحا أي تهي متفر حدا وا عيدان كدالك يقودهان دالك حقاية دولادات كردالينتي عيارها مدني محسن محمد كامل وسيقونو هالكاسيكا هالي وحا أو كورمي مناسبة دا أمان تاكل مسي وحالي
وأنا نزقرب ساق نوع إذا كنا لنعك السبه النقطة إيه جبوتي أي النقطة ودن ليقانه تاسنا وحكيني وقبل بحققاتي وأردي أن عنك أه سيد أحمد صالح رابلة شامة إيه شرماركي صدح داسي أرديان وح أردق من مجرو أرديان نذا إيدان كا حقايا هايا انتا سرعي إن مرنبا أن إلاو يكرين إيدان كحدود دا وانيز قرب تاقن هدي أي نقطة إن عن قلب أفدنو سيداكو بضا عكتا أو أي كو عياران وحالاقا ومارمان أه إن إيدان كأما أسكريبو وبا هيا هي دقدقاق سيو أسو أمنيقا الدالكا سيدا سيدرتين وحان أفدن إنا كو بضا حقي دوردت كدل انتي عيارها مدن حسن محمد كامل يا ما انت حفيز كيس كقابلي وزيركي قدوميها حرير كاسبورت كقصيدة فرانسيسكا يا قدومية كحجين كحلبان أدوم كجان لوي بلانشار كلان قاسية ايا اها مد اي لبضة لنا وحا اوتشوغي لتليها حوغ هيها ايو مدن حسن حمد او يو قدوميها حريركا سبورتيكا مدن ابراهيم محمد حق قوسيدة وحانا لغو سوقادة كل قاسين تيرو قد جري سيابوها لغو هرو مرن اي حريركا سيو قابرسان قوسيدة بدا ايو وحيابا كريكا ديسان وحوغ اي دوردات كدلن تي عيارها يا وحا وشنين جبوتا الى ذا حيب اي هودن أهلون بهاي هاي إن لنتو أي كفاءة ديسو قصيدة بدل مناسبة داسية لقصة أفمري صحيح حشيس أو لا بدل إن عايكو كلا دوتين مستر جون لوي بلانشار أي بلانشار أي جيسي سعرف أقول أتكين جبوت أي تهاي مال أد أو ونعكسنا لقو تلاقى لدى الحساب شتى سوى سوت إن جبوت أي لدى هاي حقوق بوحدة إن أي كقب قاتو حرير كعالم جا قصيدة بدل وحنا كشيء إن أي كفاءة ديسو جبوت فائدة إن كتبر كمرك اللي ما دو اسبرك الله ايغو اسبورتيغا ايا نوعية دا اكلا قديسان اشويس كان ماان تاقالين كاكولا دوغنا لابدا دي نعيو جبوتيا فرسيسكا واحا كوساب سنعب رقاب كورومارين تا اسبورتيغا قوسيدا ايو واحس دافسيغا قونتا بيها استاذ وحنيو قلقا اميريغا ايو جبوتيا ايا ماان تا او كفر مي كولان عادي اه او ايو قدو ميسي ماير كمغالا مدح مروفاتو مع عوالو عثمان كولان قاسي او هاكيو قوه ري او لغا هالي دورو شد دالك كاقصو مدون تدوان تا واحا وچوغي كولان قاسي كو حوغي نادا ماير كمغالا مدح عثمان محمد احمد ايو خدير علمي ايو حوغيها او قولها اميريغا ايو جبوتي مدن حسين شر ماركي وحنا أي أحد أجندها شركة مدعية أي كم ديهن أبريطان كا جودي جار آه أو كتشان حبلها حكومة دا الرضا فرنسيس كي دجمين كا وحية هاي قبل دا مركا لقدر الرضا حافظها يسدوك الحرارة كجودها قالها الشعب يجي جو أنك دجمة دا إن دافع ضي قشن كا قب كا جبهة دوينا لما تك شركة سيا حبناها قدر سنة قالها سي علشان يسدن حملة أنسحية موضوع أجندها كجرا سدوا وشجع وجيها جودي جا ماير كاسي مدن شر ماركي حسين حقيها جودة وزارة عافمات كدكتور أحمد رابلي هي كورميرها جودة وزارة داسي دكتور دالي بنويتا أي بقشة كورمير أه كوجاري سبيتال كوين إبيلتيو كسرعان هولا قليل ولو يقانو أفكا قالت نيغو شيغيكال أو سمي دكتور ديانكا قليل كاسي أيا كوساب سنة حقا مضحا غارهان مضحا بيها يوح أي كجران يو qaybaha kale ee madax xanuunada madaxa ku dhaca howlaha si waxa ay la kaashaday dr fozia oo bilaabay maalintii isniintii kala soo dhaqtar ka beerti ee madaxda waxana u joogay agaasimaha horumarinta caafimaadka abdullahi aye samad ujeedada booqashadaasi ayaa ahay inay bixiso adeegyo qalin ah oo loogu talagalay bukaanada qaba cudurrada ku dhaca maskaxda laf dhabarta haraadka maqaarka ama cudurrada kale ee neefsiga madaxa hadafka waxa uu dhaxad u yahay caruurta iyo dadka waaweyn ee qaba xanuunadaasi oo u baahan in wax looga qabto haday noqoto baaritaano iyo qalin xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka dr axmed roble halkaasii ka hadlay waxa ugu boornaya uguna baaqaya shacabweynaha reer jabuuti in ay ka qayb qaataan qalliinkaasi iyo baaritaanada uu fidinayo dr diyanka qaar ahaan waa dadka qaba xanuunka xagga madaxa waxna wari waxaan nimidnay dhakhtarka weyn oo hawlo laga bilaabay jeexin ah maskaxda madaxa ciyaalka dhallaanka iyo dadka waaweynba jeexitaasoo madaxa ku waajahan waxa la xulay iminka ahaan 20 ciyaal iyo dad waaweyn isugu jira oo dhibaato madaxa ay ka hayso hawluhu si fiican bay u socdaan waxaanu nimidnaynaasaan ma garanaysaa oo indhaydheyno siday jeexitaanka iyo dadka qaabilaadiisa u socoto si habsamiyo u socotaa waxaan doonayaa inaan dadweynaha u sheego inay wixii dhallaana ama ciyaala da'day doonaha yeeshaan ama ha weynaadaanba
inay yimaadaan sida dhaqsaha ugu badan dhaqtarka weyn meesha caruurta dhaqtaradu diyaar bay u yihiin inay qaabilaan sida ma garanaysa loo xulo loo eego wixii ay u baahan yihiin sida caadadaba khamiis walba waxa aanu ku soo marti qaadnaa warka waa wariye ahna daadihiyaha barnaamijka hanaqaad oo jimca walba ka baxa TV-ga Jabuuti waa wariye Mustafa Xasan oo aanu ku soo marti qaadano horta Mustafa habeen wanaagsan Fadlan Salax maxaad caawa inoo soo diyaarisay qormo aan kaga hadalnaa warkeega caaw aad baa umadsan tahay faadumo oo sida caadada noo ah habeen kasta oo khamiis ama habeen kasta oo shidiswaar sida loo yaqaano waxa aan halkan sijooga wararka ee RTD-da aan si hordhaca uga sii hadalnaa xubinta aan ku soo qaadanayno barnaamijka hanaqaadka horumarka oo isagu ah barnaamij todobaadlaha oo ka baxa telefishinka RTD gaar ahaan sheenka labaad maalin kasta oo jimcaha gelinka dambe haddaba maanta waxa aan soo qaadanaynaa waaxda tamarta qayb ka mid ah iyadoon ogsoonahay in mashaariicda dhinaca tamartu ay yihiin mashaariicda u waaweyn ee Jabuuti ay isku halaynayso mustaqbalka dhow waaxda aan ka soo qaadanaynaa haddaba faadumay waxay yihiin waa dhuumaha shidaalka gaaska qaada ee laga soo qaadayo Ethiopia gaaskaasi oo Ethiopia laga soo saarayo balse dhuumahaasi ay keenayaan degmada Dameerjoog halkaasina laga sameynayo warshad sifeynaysa gaaska iyo marso laga dhoofinayo iyo sidoo kale xarun koronto oo iyadu la shaqeynaysa warshadaasi hadaba waxa aan ka soo diyaarinay qormo aad u ballaaran oo qayb ka noqon doonta barnaamijka hanaqaadka horumarka ee maalinta bari hadaba qormo gaaban oo qayb ka noqonaysa qormadaas ayaa waxaan ugu tala galnay hubinta caawa qormada ayaan la soconaynaa kadibna qayb gaaban oo falanqeyn ah ayaan iskugu soo laaminaa ee qormada la soconaynaa jamhuuriyadda Jabuuti oo ah dal xasiloon khariidada dunidana kaga taala goob istaraatiijiyadeed ayaa waxa ay xukuumadda madaxa uu ka yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay dardar gelisay arrimaha la xidhiidha horumarka kaabayaasha dhaqaale waxaana ka mid ah mashaariicdaasi waaweyn ee dalkeena laga hirgelinayo warshad lagu sifeynayo shidaalka ama gaaska qayriin ee laga soo saarayo dalka Ethiopia mashruucaasi ayaa ah mid saddex geesood ah waxaana iska kaashaday jamhuuriyadda Jabuuti oo iyada laga dhisayo warshadani lagu sifeynayo shidaalka shidaalkaasi uu ka mid yahay gaaska qayriin iyo dalka Shiinaha oo iskaashi wanaagsan kala dhexeeyo Jabuuti iyo Ethiopia oo maal gelinayana mashaariic badan oo isku xidhaya Jabuuti iyo Ethiopia shirkadda lagu magacaabo Buri JCL oo ah shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa iyadu wada maalgelinta iyo dhismaha mashruucan gaaska lagaga soo qaadayo Ethiopia ee lagu sifeynayo Jabuuti waxaana lacagta ku baxaysa mashruucani lagu qadaray $4 milyan oo dollarka Mareykanka waxaana shirkadani Buri JCL ay tahay mid ku talax tagtay arrimaha dhinaca soo saarka tamarta munaasibadaasi dhagaxdhiga ee mashruucani ayaa ahayd munaasibad si weyn loo soo agaasimay oo ka qabsoomtay degmada Dameerjoog 4 bishii Maaris ee sanadkii 2016 waxaana gudoomiyay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaana sidoo kale ka soo qayb qaatay munaasibadaasi ballaaran danjiraha dalka Ethiopia u fadhiya Jabuuti iyo danjiraha Shiinaha u fadhiya Jabuuti iyo mas'uuliyiinta shirkadda Buri JCL ee maalgelinaysa mashruucani dalka Ethiopia ayaa waxa sanadkii laga soo saaraya ilaa iyo 12 milyan oo metro cube oo gaaska cad ah waxayna taasi kor u qaadaysaa horumarka dhinaca tamarta ee Ethiopia iyo Jabuuti wadaba isku geeyo waxaa muuqata in mashruucaasi intaasi leeg ee mugga weyn leh ee dhuumuhu Ethiopia kaga soo qaadayaan gaaska iyo warshadda lagu sifeynayo gaaskaasi ay ka dhalatay iskaashiga qotada dheer leh ee ka dhexeeya Jabuuti iyo Ethiopia iyada oo labada dal ay wadaagaan mashaariic fara badan oo horumarineed oo isku xidhaya labada dal danna u ah labada ummadood waxayna arrimahaasi qayb ka yihiin
سياسه فرنان تلي اي مدحوينها جمهوريه دا مدن اسماعيل عمر جيلي اي اسكاشيغ عالميغا ايو ان اي كاقو انتهي مدحوينه جيلي ان جبوتي اي لجانقا دو دوني دا هرو مرتاي waata hay fadumoy dadku ila socdeen qormadaasi gaaban ee hordhacwa qormada ballaaran ee maalinta bari qayb ka noqonaysa barnaamijka hanqaadka hadaba waxa xusid mudan in Djibouti iyo Ethiopia iyo dalka Shiinuhu ay yihiin saddex dal oo iyagu iska kaashaday ee horumarka iyada oo ay mashaariic farabadan xiriirinayaan Djibouti iyo Ethiopia oo sa qormadan ku arkayna uu ka mid yahay mashruuca dhinaca dhabada xadiidka iyo mashaariic farabadan ba hadaba mashruucani dhumaha laga soo qaadayo shidaalka Ethiopia waxa maal gelinaya shirkadda lagu magacaabo Buri Jesel waa shirkad dhinaca gaaska qaabilsan oo shirkadaha ugu horeeya dunida ka mid ah lacag dhan 4 milyar oo dollar ka Mareykanka ayaa ku baxaysa sidoo kale maalintii shalay ee bisha November 2019 waxa munaasabad ballaaran ay ka qabsantay hotelka Kempinski taas oo heshiis ay qalinka ku kala dugteen gudoomiyaha shirkadda Polish SL iyo wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ee Djibouti mudane Yunis Cali Geedi hadaba maalinta bari waxa marti sharafka koowaad ee barnaamijka hanqaadka horumarka ah wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga mudane Yunis Cali Geedi oo halka kasi aan ku weydiin doono wixii su'aalo halkaas aan ugu hayno sidoo kale bulshada reer Djibouti ayaa markasta waxa barnaamijka naga qayb qalaan wixii talo iyo tusaale ah ay hayaan iyo halkaasii su'aalo weydiin doona wasiirka dhinaca kale khadka telefoonka ayaan kula xiriiri doonaa waaxyo fara badan oo arrimahaasi ay xuseeyaan oo agaasimayaasha hay'adaha dawladaha iyo mas'uuliyiin kalaba aan halkaasii ku wareysan doono waxa sidoo kale barnaamijka qayb ka noqonaysa xubintii Shifir Djibouti oo ayaanba shifran soo qaadano halkaasna uu faahfaahin naga siiyo qofka masuulka ka intaas ayaa ay ku dayshahay faaladii faafna mahadsanid Mustafa Xasan oo daawadayaal qodobka u dambeeyay ku soo qaadayna waa warbixin ka timid wasaaradda waxbarashada qaran iyo tobarka xirfadaha ayaa ogeysinaysa dadweynaha gaar ahaan dhalinta doonaya inay ka qayb qaataan imtixaanka iyo tartanka barayaasha dugsiga hoose iyo dhexe iyo sare in ay socdaan iyadoo la tixraacayo ogeysiiskaasi waxa wasaaraddu sheegaysa imtixaanadaasi ay ka soo qayb gali doonaan dhalinta haysta shahaadada lisenska waxaana laga codsanayaa dadkaasi in ay dhaafin waqtiga ku dhigan warmurtiyeedka iyaga oo soo qaadanaya waraaqaha looga baahan yahay ka qaybgalka una doonaya agaasimka imtixaanka qodobada wararka caalamka idinku hayno waxaanu ku soo horumarinaynaa wadalka Nigeria hay'adda caalamiga Amnesty International ayaa warbixin soo saartay kaga warantay xaaladda dalka Nigeria gaar ahaan shacabiga reer Lagos bal qodobkaasi waxa faahfaahin dheeri aan wadininaa waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamedow hay'adda Amnesty International ayaa waxa ay ka soo horjeedaan mas'uuliyiinta Nigeria waxaana lagu sheegay warbixintaasi in ay iyadu ay tahay mid qasab ah lagaga saaray dadka ku nool magaalada lagu magacaabo Lagos qiyaastii 30,000 qof ayaa sidoo kale laga saaray xaafadahoodii aanba guriyaha ay deganayeen hadaba intii howlgalkaasi u socday ayaa waxa si sharci darro ah loo diiray 11 ka mid ah dadkaasi waana sida ay sheegtay hay'adda caalamiga ah ee dowladda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International bishii Maarso sanadkan mas'uuliyiinta Lagos ayaa shaaciyay in ujeedooyinka laga lahaa tallaabooyinka ay ahayd mid lagu ilaalinayo deegaanka hay'ad ayaa ka soo horjeeday ciidanka iyo magdhow la'aanta iyo in xal loo helin dib u dejintii kumanaankaasi qof ee guryahooga laga raray ciidanka howlgalkaasi ee rarida ku guda jira ayaa waxay la kulmeen rabshado ka dhex dilaacay dadka dhexdooda agaasimaha Amnesty International ee Nigeria ayaa sheegay in arrintaasi ay noqotay mid adag isla mar ahaantana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto qaramada midoobay ayaa sheegtay in ay ciidanka koofiyad madawga ee ka howlgala dalka Central Africa ay kordhin doonto bal qodobkaasi Maxamed Maxamed waa soo sheegtay Faadumo golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa sheegay in amba go'aansaday in hal sano lagu darayo howlgalka nabad ilaalinta ee bartamaha Afrika ba South Africa si loo yaqaan waxaana lagu dari doonaa 900 oo ciidan ah oo koofiyad madawga xogeyaha guud ee qaramada midoobay ayaa waxa uu sheegay 900 ciidan lagu xoojin doono howlgalka nabad ilaalinta ee South Africa si loo
hortago dhibaatooyinka qoomiyadaha ee dalkaasi. Dalka ayaa waxa ku sugan police ah iyo ciidanba isku jira kuwaas oo ka qayb qaadanaya ka hortaga dhibaatooyinka sidii loo wanaajin lahaa xaaladaha dalkaasi, sida uu sheegay ba safiirka Faransiiska ee qaramada midoobay. Dowladda Mareykanka ayaa dhawaan sheegtay in ay yareynayso lacagta ku baxda howlgalka nabad ilaalinta, laakiin waxaa loo baahan yahay in la biiriyo ciidamada qaybta ka howlgalka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa falalka lagaga hortagayo xadgudubyada bini'aadamka loo geysanayo. Markii ciidanka Faransiiska iyo ciidanka qaramada midoobay gaaray halkaasi 2003 ilaa 2016 ayaa waxaa hoos u dhacday dhibaatooyinkii rabshadaha, gaar ahaan magaalada Bongi sanadkii ay gaadheen amba muddadii ay ku sugnaayeen ba ciidamadaasi oo iyagu ku dadaalay sidii ay dalkaas ugu soo dabal lahayeen nabad waarta. Waad mahadsantahay Maxamed Cabdiraxmaan sidaad nooga faallootay qodobadaasi. Wararka caalamka daawadayaal, waxaa intaas ku idil ruuxi dalkii dibadda naga soo gaaray. Intaan warkan mid lamid aan ku kulmayno, waxaan idinku dhaafinaa nabadgelyo iyo amaan Allah.